iyadoo maalmihii ugu dambeeyey golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ay kulan ku lahaayeen caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa, waxay madaxweyne cusub oo ku meel gaar ah u doorteen Mustafa Maxamed Cumar oo lagu magacaabo Cagt. Arrintaasi waxaa si weyn u soo dhaweeyey siyaasi Cabdiraxmaan Saaid oo ka mid ahaa siyaasiyiintii dhaqdhaqaaqii dulmidiid. Waxaan u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo tilmaamay inuu filayo inuu isbeddel weyn ka samayn doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo siyaasigu fariin u diray shacabka dowlad deegaanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isbeddelkan. Waa mid aan sugaynay 27 sano u dambeysay. Kolley waad la socoteen hadda isbeddelo badan oo Itoobiya ka jiray. Deegaano yar oo ka Soomaalidu ka mid yahay ayuuna hadda kahor ka dhicin oo dhibaatooyin badan ka jireen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay isbeddelkan degdega ee yimid. Waxaana leeyahay wuu dahay mar hor inuu yimaaday ahayd. Iminkana aad baan u soo dhaweynaynaa. Fariinta shacabka kolley waxa dhacay siyaasado kala duwan iyo isbeddelo. Fariinta shacabka u diraysa walaal shacabkayga, waxaan u diraynaa inay soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub Mustafa Cagjar, ay ku soo dhaweeyaan kashi laab. Waxaan leenahay nabadgelyada ha ilaaliyaan. Ciddii timaadaba waxaan filaynaa inuu keeni doono isbeddel degdeg ah. Waa nin aqoonyahan oo dhallinyaro aha. Waxaan leenahay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo khaasatan dadka Soomaalida oo dhan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub, ay ugu hambalyeeyaan kuna soo dhaweeyaan deegaanka. Dadkana waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada. Ciidanka liyu booliskana waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay nabadgelyada deegaanka ilaaliyaan. Waa ciidan deegaan, waa ciidan qaran, ma aha ciidan shaqsi. Ciidan Cid Maxamed Cumar mayna ahayn ciidan shaqsi weeye. Iyagana waxaan leenahay nabadgelyada ilaaliya inuu idinka fiicnaada mooye, insha allahu tacaala idinka xumaan maayo. Ninkii hore meesha haystay ciidankana isagana iyo deegaankana baaqaasaan u dirayaa iyagana. Kulley waxaa jiray dad dhib laga tirsanayay iyo dad laftarkooda dhibaato soo gaadhay. Arrinta maxaad walaalow? Aad ba su-aal fiican weeye. Dadka dhibaatada tirsanayay baan ka mid ahaa. Ganacsadan anigu ahaa hanti ilaa 6 bilood iga xidhnayd. Hadda 23 gaari kaalmo shidaala jiray. Dadka dhibaatooyinka ugu badan soo gaadheen dhimasho mooyeen ama burbur hantiyeed ama laaxire baan ka mid ahay. Waxaan leenahay dadka deegaanku hays cafiyaan. Wixii dhacay haddii la iska aragoosto ma sahmaya deegaanku. Waxaan leeyahay waqtigii uu qaatay Mandela 1993 markii ay xoroobeen ahayd halis in la iscafiyo oo ummaddu wixii hore aan la iloobin laakiin aan la kala aragoosanin. Ayaan kula talinayaa ummadda madaxweynaha cusub laftiisa. Dadka dhibaatada soo gaadhay khaasatan faamiligiisa ayay ahayd oo walaalkii la dilay, isagana waxaan ugu baaqayaa inuuna aragoosi samaynin. Waxaana filayaa inuu ka gudbi doono oo nin waayo araga yahay, waqti badanna soo shaqeeyey deegaankana, in badan ka soo shaqeeyey, nin khibradlana uu yahay. Waxaan filayaa inuu isbeddel badan samayn doono. Waxa aragoosiyana inuu ka dhici doonin deegaanka, bal iscafis iyo wanaag fiican baan rajeynaynaa. Marka isbeddel badan baan rajeynaynaa inuu dhaco guud ahaanba. Ma filaysaa in siyaasadda kulli wax xidhneyd marka hore in siyaasadda dowlad deegaanka iyo siyaasiyiinteeduba furfuranto? Aad iyo aad baan u filayaa, 100%. Markaan kulanay madaxweynahan cusub, intuuna madaxweynaha noqonin, maran ka wada hadalay, wuxuu noo sheegay inuu dadka ugu muhiimsan aqoonyahanka inuu kusoo darayo haddii uu waqtiga uu helo, buu yidhi. Taariikhdiisa iyo sistamkiisana nin waxbartay weeyaan. Waana dowlad loo dhan yahay in la dhisayo sida ugu dhaqsaha badan, isagu madaxweyne ku meel gaadha weeye. Laakiin dowlad loo dhan yahay oo deegaanka aqoonyahanka iyo ciddii waxgaradkuba ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaan filaynaa inay uu sidaa looga gudbi doono sida ugu dhaqsaha badan dhinaca iyada ah. Kulaad waxaad ka mid ahayd xubnaha siyaasiyiinta, xaggeed u socotaada mustaqbalkaaga? Anigu dadkii isbeddelka doonka ahaa baan ka mid ahaa, laakiin shaqsi anigu waxaan ahay ganacsade, laakiin dadkii isbeddelka waa loolanayay baan ka mid ahaa. Waxaan taageerayaa cidaal iyo ciddii isbeddel wada. Anigu xubin ma rabo wax kursi ah, laakiin waxaan taageerayaa cidaal iyo ciddii isbeddelka iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta wada. Ciddaas maan taageerayaa sidaan u diiday kii hore in cadaalad darada u diiday. Kan dambe hadduu isna cadaalad dambe sameeyo isna ma taageerayo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu cadaalad samayn doono. Cid kastoo cadaalad samaysa umaan taageeraya. Qofkii annaga dembi naga galay, mar haddii isbeddel u dhacay annaga maxkamadaysanayna, kaan cafinayna annaga cafinayna, kaan xidhayna annaga xidhayna. Marka faragelin intaa ka badan oo dambe waxaan leenahay anagu ma dulqaadanayno, laakiin waan soo dhaweynaynaa. Ciddaal iyo ciddii dembi gashay deegaanka u taallaa waa laga tashanayaa. Ciddii cafinayaanna way cafinayaan, ciddii kalena iyagay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay ciddii human rightka ama xoolo boobtay ama cid gelishay dadka deegaanka u taallaa, shirarkan hadda dhici doono ayayna ka go-an gaari doonaan qaabkii loo wajihi lahaa iyo madaxweynaha cusub.
أنا سؤال شو قد مثلاً كويديني كل حاجة صعفة ديجان كسوحر إن أي ركوب أنا وما ملكي حلي قاعد شري له شغني سي أنت على صعفة محسك بتلدون ولا لو حن رجينا إن ضمان صعفة الصومالية خاصة ستار تي في هون كابل كوينا قال قيب قاتيس بدل كاو حن سود وين إن أدي أد وحن نلاقينا هاي بدل باشرة حفيسيا إماد أو كفرتا يتوب يوردن بس بدل شيء خاصة ستار تي اسمه أحمد اسمه ستار تي في هرجيسا